شركة وكدا عي حرون تمام الكجبل كبنادر أيها لغو فلنغيي سيدي أمنيق عاصمة مقدشة اللوات كين لها كلان كايا وحاك السوقيب قلي تلياشا عيدا مدى كلادوان قبل كبنادر إسلامار كان وحا وقدوميها قبل كبنادر فري مسؤولين تلامها أمنيق إن يكورو قادان أمنيق عاصمة مقدشة قضبادي كلان كاسي لغا سو سارينا أيها نور باهين تلو سو بندقي مانتا وحاك بصومي كلان كوبي لواتن كبشي تدوال لوكن لوي لواتن كلان اي كسو قيب غلان لمان ديگموين كغول كبنادر كدوميا شودة ايو تلياشا صليقيدة ديگموين كغول كبنادر تلياشا قيبها افرس قيبود اي غول كبنادر ايو تلياها قود عيد كبوليس كغول كبنادر يا تلياحيين كيسا وحاش كدومين اي كدوميا غول كبنادر دوغا مغادة مغدشو مولان عمر محمد محمود عمر فلش iyo oo la joogay waxa kale oo la joogay gudoomiyaha qaranka maamulka iyo maaliyadda mudane Cabdul Qadir Anaboro waxa looga hadlay kulankaas qodobada soo socda ajendadu waxay ahayd sida ay u wada shaqeyn karaan ama ay u sii xoojin lahaayeen wada shaqeyntooda hadda way wada shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sidoo kale tood waxa looga wada hadlay dakhli ururinta dawladda hoose iyo sidii loo dardar gelin lahaa waxaa loo laga wada hadlayay oo la iska dhigay istiraatiijiyad ku saabsan xaaladaha roobabka iyo maareyntooda ee magaalada Muqdisho ka jira gudahan qodobada soo dhan oo uu gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay ku qabsoomeen si loogu talagalay gudoomiyuhu wuxuu ka dhiibay faahfaahin qaabka loo wada shaqeynayo iyo sida la doonayo in loogu dhaliyo hawlaha isaga oo tala ku bixiyay in la noqdo laba qof oo saaxiib ah shaqada saaxiibku ah doona isla saaran sina aan marna u kala maarmin sidoo kale tood in la iska kaashado waxyaabaha dhacaya oo ka imaanaya meediyaha ama dibadda shacabka kale tood oo dhammaantood laga yaabo mararka qaarkood inay si wax u dhaceen si ka duwan wax u sheegaan loona baahan yahay in la xaqiijiyo la baraati gareeyo bulshadana lagu qanciyo xaqiiqda runta ah saas taraadeeda gudoomiyaha gobolku wuxuu amar ku bixiyey in si joogto ah loo wada shaqeeyo xagga wada shaqeynta amniga ama booliska iyo degmooyinka gobolka Banaadir sidoo kale wuxuu amar ku bixiyey in nadaafadda la xoojiyo degmadii nadaafad lagu arkana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo gudoomiyaha degmada loo daadejinayo gudoomiyaha waaxda iyo gudoomiyaha laanta intaba ciidanka booliisku waa taageerayaasha waa gacansiiyayaasha maamulka gobolka Banaadir shaqadii ay nala qabteenna wuxuu u soo jeediyey gudoomiyuhu ammaan maamulka gobolka Banaadir guud ahaan wuxuu ku soo gunaanay amar ah in la wada shaqeeyo si joogto ah wixii maanta ka dambeeya haddii dhaliilo iyo isxamasho iyo hoos kadar ay jireen in la saxo oo dib dambe aanay noogu soo noqonin Caamir Cabdirashid Cabdullaahi Caamir Yabaash Saab TV hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland